hadda TikTok waxa la hayaa bay midba sax oo de adunki dhan tasay oo ayadana dhib badan haa aalad kale oo ayadana aad u dhib badan oo yaani gabadhii intee imaada dhahaysa boqorka iga dambeey waa ninkeegi asagana dhahay boqorada iga dambeeyso waxaa dhinacan kala haya gabadhii oo niman kale oo maarata tiktoka badana wiil gabar hadday isla imaadaan waa waxa waaye gacantooda way isgaaraysaa, waa la is warwareejinayaa, waa la is xambaarayaa, marbu waxba la sameynaya. Marka isku fiirisid kana daran kana roon, markaas dadkii familkeeda waxay kaana qaynkan weliba xataa waxa aad u badan oon arkay oo totally aanan jeclaysan, yacni in gabadha ay ku qanacdo nin aanan qabin inuu inta ay tiktok la soo jisho oo ay bannaanka la imaado welibana ku sii qanacdo in lugtiisa uu ayada jilibkeeda intay dhulka dhigato dul saaro waalid haddaa tahay ama walaalku la dhashay, damiir ma ku siinaa walaasha oo aanan la qabin inuu nin ajnabi ka yahay lugteeda uu dul saaro? Weliba xataa afrikaanimada iyo annaga saxda jinsiga u dhalanaanan qaadanaynin in lagu cunsuriyeeyo. Waa dhaqan yurub ka yimid oo yacni ah in la bahdilo qofka kale. Midow ahaan kuma fiicna in aa adiga dhaqankaas samayso, sababtoo ah waxay tusinaysaa qofka sameynaya inuu qof cadaan yahay, adigana qof gumaysi ahaan lagugu sameeyey inaad tahay. barnaamijka waxaan leeyahay adi iyo hani qurux kusoo dhawaada adi aada umaadsantiin saa u aqbasheen casuumaadeyda. Marka sidaa igu wada socoteen ama u wada ogtihiinba waxaan si toosa u dhex galayaa su-aalihii la isku oga. Dabcan dadka markii barnaamijyo sidaan oo kale loo ballamiyo su-aalaha waa la khafiifiyaa, laakiin very trigger ka dhigayaa ani aadan u adkeynaya su-aalaha kuwii ugu adkaa. Weliba xataa janis hadda waxaan raadinayaa inaan hani iyo big brother isku helo, waayo waa laba qofood bulshada udub dhexaad u ah. Haddii ay ahaalayd dhanka dumarka waxaa matalayso hani, hadday ahaalayd dhanka raggana waxaa matalaya big brother. Maanta zaid la isku hayaa, su-aashan waxay taagan tahay lamaanaha la isweydiinaya: maxaa sababay xilligan hadda la joogo, maxaa sababay xilligan hadda la joogo in dumarka ay freedom jeclaadaan oo ay nacaan guurka oo ay ka jeclaadaan freedomka, haddii ay noqon lahayd single mother ama haddii ay noqon lahayd maxaa la yiraahdaa gabarnimada xataa inay ku joogto oo ay dareento in nolosha hadda ay ku jirto nolol culeysa aysan lahayn. The same oo kale, isla su-aashii waxay dhex taallaa raggiina waxay dhibsadeen ama ay jeclaadeen kontroliskada badan ee dumarka ay kontroolayaan, ayagana waxay jeclaadeen happy life oo ay ka jeclaadeen in ay noqdaan dee waa taqaanaa rag xaasas leh. Sababtu waxaa keentay labadooda u kala qaybinaya yaa ku hormaraya barnaamijka? Barnaamijka aan ka hormarayo, horta aad iyo aad umahadsan tahay run ahaantii barnaamijkan kulanka mataanaha aad u bixisay. Si fiican. Waa barnaamij run ahaantii loo baahnaa. Waa barnaamij waa markii ugu horreysay oo qof la imaado soo hindiso. Si fiican. Iyo sidoo kale channelkaada si naxariis leh vlogs. Si fiican. Asxaabta ku xiran waxaan dhahayaa waxaa idinka codsanahay si
naxariis leh maadaama ay ku qoran tahay si naxariis leh aan kaga cusnaayaa. Thank you. Subscribe, like, share, comment intaas inaad siisaan. Thank you. En channel badan baa siisaan kuwa gaala siisaan ma hanti aan hadda channel oo haa ii subscribe gareysan oo ajnabi. Waxa reason ku waxa waaye waxaan ka faa'iida. En qofkii deegaanadiisa wax soo habayga magalane oo asag soo saaray mar waan ku qosla marna waa maartu waxaan ka faa'iida. Si fiican. So marka en ugu dambeey adey su'aash markan en jawaabteeda waxay noqonaysaa en gabdhaha runa ahaantii horta waxay jecel yihiin free inay ahaadaan. Free macnaheedu waxa waaye inaan la controlin. Oo xor ay noqdaan. Xor inay noqdaan ay jecel yihiin. Yes. En okay, ayaga xor hadday rabaan haddana waxay ku sii leeyihiin waxaan rabnaa haddana nin aan la controlinin. Annagana aan sii controlin. Annagana aan sii controlinno. Ayaga in la controlo ma rabaan. Ayagana in wax sii controlaan. Sii control rabaan. Okay, tusaale. En waxay rabaan. En wax la dhaho en romantic ere romantika waxyaabaha ay hadda qofka aaminsan waa ayaga si fiican romantic wiligeedu jir jirtay si fiican ere ahaan baa cusub laga yaaba laakiin romantic inuu ku soo kordho inuu ku soo kordha laga yaaba laakiin wiligeedu way jir jirtay cilmi iyo hodan hadii ay tahay tusaale en odayga guriga sidii aabiyaasheen oo kale si wanaagsan guriga cuntay keenay jireen si fiican en mararka qaar jikada way gali jireen si fiican en hadii la markaas la abuudin jikii in la galin laakiin way gali jireen qofka hadduu janis u heli karo uu gali xaalad soo gudin jiray hadda ratiga markuu odayga markaa keenay maadaama reer guura ay ahayn ama reer baadiye aan ahayn ama dhaqanka xoolaha aan anaga astaan u lahayn odayga asagoo ahaa markii reerka la raray inuu ratiga asaga raro sax markii reerka la furay ratigana inuu asaga furo ha gabadhiyo inta la soo lugaysiinayay waxa laga yaabaa inay dhasho asaga umuliso u noqdo yes ha markuu umuliso u noqdo markuu umuliso u noqdana isla asagii hadana inuu noqdo nin maxaa la yiraahdaa ee gabadhii ka dhaliyo markuu gabadhii ka dhaliyo hadana inuu iyada gabadhii waxay cunay lahayd neefka inuu inta u qalo ama sarool uga dhigo ama laba qori dab dhexdiisa intuu u shido oo sidoo u sameeyo kadibna u siiyo yaani nolol ma isleedahay inta ka weyn hani oo dumar romantic nimo loo sameyn lahaa nin maanta kula soo guuray rarti kula soo raray kaasii furay hadana gabadhii dhaliyay hadana jeenanka u baahnaa CC haddana nafaqadii sameey I think isma dhahaayo ragga hadda joogo nolol nolosha isku mid ma aha inaysan ahayn the same same maxaa ku jiclaateen inaad idinkana free dalbataan raggana control adag asartaan walaahi horta qof ama ragga ha ahaado ama dumarka ahaado u fiicna controlka labaduba waxa fiican labada qof inay isku kalsoonaadaan ay ma garanayso time is seen sifiyaan buu yeelan karaa ee naagtuna sidoo kale into si wanaagsan hadduu ninkaas maqan yahay in kontroloorta ninka laftiisa inuu xadka ka baxa maaha oo iska maqnaado uu dee magaaladiisa asagoo xaas sugaayo casho u diyaarinayso nafteed u diyaarinayso wax kasta dee inuu dee magaalada galo uu leyd u gurigiisa magaransa imaado imaado si fiican ma fiicna ayada lafteeda laakiin kontroloorka badan laakiin hadda markii leydkaas imaanshaha markii la dhaxo xogaa ragga in looga badiyo ma laga yaabo oo dumarkay ku badan yihiin no ma aaminsanay waayo waxa aaminsanahay inay u badan yihiin ragga okay horta en hani horta run ahaantii hadalkeed hadda waxaan ka dareemaa inay dumarka difaacayso oo dhadhaxaad kama ahan jeekada si fiican en gabadhii waxay ku leedahay 50-50 waxa la dhaho si fiican wax walba aan qaybsano si fiican war maxaa la qaybsanaa dumarku way khaldiyeen marka isqabsataana waxaaba ha waxay ku leedahay marka isqabsataana waxay ku leedahay en maartay en bulkeri aada waxaan aadaa ina makeup aada waxaan aadaa martay ilaansar waxaan aadaa ina martay ina xaflada aadaya yes yani horta guriga waxaan madanba waxa ugu daran Nairobi maanta ka shidan ba oo aanan yaacni kala degal lahayn ee waxa waaye dumar ka dhana ma wada dhahay meesha socodur daara ka wada bixinaya waaye waxa jira dumar qiimo badan ha waxa jira dumar qiimo badan dumar sharaf badan dumar ganacsata ah sida hadda walaashayno kale hani dumar waxa jira waa wada badan yihiin laakiin in yar oo waxa jirto hadhow yaalna la is dhihin ee sina xaris wuxuu u soo duudubtay inuu dumar ka dhana wada caayo laakiin qayb yar oo bulshada ha qayb yar oo bulshada waxa kamid ah jacleystay in xaflad kasto inta corona jiray horta waa la raystay xaflad kasto ama happy birthday meshay ka jirtaba ama party kasto nuucu rabaa ahaado gabadhi taagan sax maya gabadha waxa laga yaabaa in ii sheegay horta in horta haddii xaas haddii gabar tahay oo single iska tahay taa xisaabta kuma jirto kuma jirto sama yes laakiin haddii madax banaan tahay oo groba tahayna kuma sii jirto kuma sii jirto taas kuma madax banaan laakiin marwadii la qabay oo gurigeedii joogto la rabay dhahayso ninkii ama erga sababiin
يعني أنا ما دام ضد حريريها أنا هاي وحال رموقتها إن لفتر كي بلانس نقود ضد كروي يجي ذا ماش السؤال أنك دحقت بصدي سؤال شاك دحقت بصدي وحواي رقتار وحاجرو رقتار وحاجرو أن حكم أغلى هين ودمر كأك أود بدينه لا تاسي وكاد جديد أنا وكاد قبصنا يا مركز ما ويجرتها ويدا ويجرتها لك وتاسي يجرتو ويرتها أو ويرتها تاسي أنا دمر كا أنا ما كلي رادو أنا ما أرتي أنا waa walba balance aan kuuna markay dhahan ninki nolosha way adag tahay riskuu soo raadinaya uu dadaalaya guriga markuu imaado maba joogto qofti dhays ma taa romantic raba dhays ma taa qatar iska dhigis maalintii buu burin kara laakiin habeenkii ma burin karo habeenkii fadhi ku dir hadaan noqotid oo ka warnaagtaada ku sugeyso inta baxdid aad fadhi ku dir ama meelaha ka soo cashays ama meel ku magnaatid tabayde aanu guriga kuma fadhin eed kale oo ma yahay rag oo taalo waaye laakiin mid ah iyadana su'aal meesha taagana wuxuu dhahay adoonan habeenba bixinba oo maalintii soo shaqeysay magribkii guriga uu soo hoyti gabadhi ma joogto maxaa xala taas waa khalad ninka waxa loo weyn dhacdaa weyn dhacdaa la ka soo leedahay cuntadii waan kariyay saaf garay adii adii waxa la hagaajiyay intaas kuma raacsan waxa aaminsanahay ninkaaga maalintii aku soo shaqeeyo habeenkii waa in ma garanaysay aad guriga ugu horeysid oo biis u sii kulayn kartid masaajkiisa u sameyn kartid oo de ma garanaysa maanta dhan wuxuu soo qabanayaa walaal ma sha Allah waxa ficaa weeye ma garanaysa ama ariga de ama ka soo gudbay walaal والله ما يدى وين وحي ما مش عتيدي مش عتيدي برامج كلمة مش عتيدي حبض حوجا ماشي هم يحضن هني ورا لجوية ويا هني هني ويا دت كرت دت كوس كمين ما حد قدر سفيع عن إن ما نأجان كرتيد سفيع عن لس خوفي سد صح وجودك شد معه أنا سفيع مين بعدي سفيع إن قبل حتى درس أنا وحجرته وده يسونك een aniga ma tan ma arti dhaq dhaqay adiga ma arti guru heegaaj ma because nolosha saas way nolosha lama socotid kaala youtube again youtube kana dadka waalay lamaanayaasha youtube ka soo fadhiistan anaga once ognahay magrib ma gaana yes wallahi billahi tallahi waxay youtube anaga ma tusan wallahi noloshooda saxda ma salaysno jilin way jilin way ha marka gabadhi wixii arkay runa u maleenaysa ha ku dayinina leeyahay ma fahantay absolutely nimankiin wayna raaliyaal noqotiin hameeshan fursada ka faa'iideysataan laba qofood oo la jina oo nolosha wax laga weydiin karo soo maray yani qibrada adduunka soo maray wax ka yaqaana baa ila fadhiya big brother kis markaan u leexdo uma sheegi kartaan ama kala ma hadli kartaan dhanka jaliinka waxa la dhaho because of dad badan oo soo saaray jirto aktar badan oo soo saaray ama attrition badan oo soo saaray hadaan luqadeena u soo jeesto dhanka qaladna aan ka soo leexdo because of measures in a comment ka bixisan aan ka cabsanaaya gabdha jaliin ah ama rag jaliin ah inuu soo saaray oo ayaga bulshada wax wacyi geliya jaliinkaas dartiis marka nolosha aad arkaysan youtube-ada ee lamaanaha soo fadhiista wali waxay u badan yihiin raali ahaada aan jaalan jigareeyo aan dhahoba xataa yurub ay u badan yihiin dadka joogo because of waa dad noloshoodi yani meel ay u saaran tahay haday ama ciir qaadan lahaayeen ama hadii ay system kale ku shaqeysan lahaayeen waa dad janis badan isku haayo dadki janiska badan isku haye marka meesha waxay la soo fariisanaayaan dadka nolosha saxda ah ee ku jiro ee de ayagii laga rabay inay si saxa u adkaadaan ama nolosha ay si fiican u dhaqdaan in ay hadho ayaga role model ay ka dhigtaan TV-ga ay daawadaan ama YouTube-ka ay daawadaan ay isdhaan lamaanahan nolosha si u dhaqmayaan anigana raba nolosha saxdana jilin ma noqon karto saas darteed waxa uga faa'iideysanaysan labadeena walaal ee garbaha iga fadhiya ee sida saxda barnaamijkiin in sheegaya ama idin kaga soo qayb galo waqtigana idin hore ina ka faa'iideysataan oo aad u qaadataan jilinka inuu san nolosha sax noqon karin big bro markaan kugu soo noqdo ee waxa aad u badatay qaybta lamaanaha maadaama ay soo xusuusisay oo kumaatsan tahay waxa aad u badatay in yaani gabar inay gabar kala sirto wiilna inuu wiil kala sii siro sax waxa badatay in dhar isku eeg la xirto outing la soo aado sax maalmaha ciidaha kale hadda TikTok waxa la hayaa yimidba sax oo de adduunki dhan qasayba oo ayadana dhibadan haa aalad kale oo ayadana aad u dhibadan oo yaani gabadhi intee imaado dhahayso boqorka iga dambeeyay waa ninkeegi asagana dhahay boqorada iga dambeeyso
qaybta historiga soo gelisay youtube ka adoo ka wacyi gelinayay dadka say sameynaya inay ku tiri maxaa yiraahda aktaradana ah aktarada ah ay u dhahday haye waay aktarada ma tahay soo dhow waan ku dhahay waxa video youtube inta wax ka soo jeeshay markaas aan ku dhahay tiktok waxaan ka soo jeelay tiktok aan aan ka tiktok aan ka hayo tiktok waa waa kan waa baab kale waan ku dhahay kan waa mid kale youtube waay mid fanti si fiican en labada isku mid ma aha ku dhahay si fiican soo marka tiktok gi waxa sheeka kale ugu dhahay waxa waay gabar kale imaatay waxa ugu dhahay ina wax kula sameeyaan raba okay waay aan ku dhahay en video waxay la sameeyay prank ah prankiga marka en qofka markaan ku sameeynaayo kadib qofkii waxaan ogaadaa because dad xunaa jiraan comments waxay leeyeen qofkaas waa cunsuri qofkaas buu saar dib badan yaan dhahay yes oo isla markii ficilka qaadanayaan soo markii gabadhii video markii la sameeyay kadib wax oo xadgudub saasna ma jirin buu si fiican xumaan aan isku fasireen si fiican waxa dhinacan kala haya en gabadhii oo niman kale oo maarta tiktok badana wiil gabadh haday islay maadan waa waxa waa gacanta uu isgaarisa waa la warwareejinaya waa la xambaaraya marbu waxba la sameeynaa yani okay kan marka isku fiirisid kan hadaran kan ay roon markaas dadkii familkeedu waxay kaana qeyn kan kan kala ma arkaan waliba hata waxa aad u badan oo arkay oo totally aanan jeclaysan yaani in gabadha ay ku qanaacdo nin aanan qabin inuu inta ay tiktok la soo jisho oo ay banaanka la imaado waliba na ku sii qanaacdo in luqtiisa uu ayada jilibkeeda intay dhulka dhigato dul saaro waalid haddaa tahay ama walaal kula dhashay damiir ma ku siinaa walaasha oo aanan la qabin inuu nin ajnabi ka yahay luqteeda uu dul saaro waliba xataa afrikaanimada iyo anaga saxda jinsiga u dhalanaanan qaadanaynin in lagu cunsuriyeeyo waa dhaqan yurub ka yimid oo yacni ah in la badilo qofka kale midow ahaan kuma fiicna in aa adiga dhaqankaas samayso sababtoo ah waxay tusinaysaa qofka sameynaya inuu qof cadaan yahay adigana qof gumaysi ahaan lagugu sameeyey inaad tahay dabcan qaabahaas markii la dhaho tiktok falal waxay sameeyaan aad u xun haddii ay ahaan lahayd dhaqamada noocaas oo kale haddii ay ahaan lahayd dhaqamadan la isku sanjuudayo qofka markuu soo baxa sidoo kale waxay sameeyan waxaan arkay anaga sidoo kale midaan arkay waxaa waaye tiktok horta aniga waan isticmaalaa aniga waa laga yaabaa hees inaan iskasoo duubo waan soo gelinaa waa aalad oo maarata iyadana sideeda kale yani advantage fiican oo dadka loogu faa'iideyn karo maadaama bulshada dhan isku wada imaaday soo marka aniga waxyaaba qosolaan soo geliyaa mararka qaar heesan iskor saaraa keligay mase gabar hadday ila joogtana way ila samayn kartaa laakiin anagoon wax qaladaan samaynin yani adoon walaasha waxaad gudbi markaas waxaan ku yiri midaan weydiiyey calaamada tiktok seela weela markaas wuxuu igu yiri heese oo kaniisada jiraan oo maarata catholiga heesaas inaad soo qaadid waay haddana waxaa liidhahay waxaas kala lagu dhahay aaladan tiktoka ilminaashigaas kale waa inaad samaysaa gabdhaha soomaalida dhan waan ku arkay saanay dhahayaan saan iyo inta iyo saanay dhahayaan uji waxa waaye waa wax xun way wada sameeyaan waa ficilka keliya aan rabay inaan qaato oo hadda big bro iga hormaray ficilkaasoo ahayd yacni waxaa lagu soo kordhiyaa dhaqamada maadaama aan dad islaama nahay soomaali nahay si annaga noola fatahaadin lahaa in la qaato okay markii maanta aad tiraahdid adiga jallenji soo samee oo jallenjiga soo sameynaysa aqoon aadan u lahayn in adiga markaas aad samaynaysid wax dhibaato ah tusaaloo kale markii laga bixinaayo waxay isticmaalaan inay garabkan taabtaan oo ay ka wadaan ilaahay xaaskiisa in ay garabkan kale haddana soo qaataan ay ka wadaan ilaahay wiilkiisa korna ay qaataan inuu ilaahay uu jiro marka adiga idaawanaya raalli ma ka tahay ilaahay baan ka magan galnay inuu ilaahay xaas leeyahay cunugna leeyahay
asagna kor jiro qaabkii u qaadanayaan soo marka hadda diyaar u tahay jiliinka dharka la bedelayo oo muusiga hata muusiga katoliga ay tahay muusiga katoliga jiro deen inta la qaato challenge saas la leeyahay walaashay hadii aragtid ana hadii ilaahay caafi inta yar oo idin tilmaamay waxa way inta saana ana ilaahay hortiisa ka cabsanaay bari in la weydiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu maan inta lagal niidina haddii kuma jirto laakiin idinka idinka digay waxaana uga maadsantahay maadaama de aad mana ka wadno tiktok nama weerareyno anaga isticmaalo anaga isticmaalo si fuu wanaagsan oo wax ka yararka haa yaali dadada waxa jiraan hani dadada waxa jiraan oo aqoon u lahayn oo loo hoos gelinayo waxa u dhig kara een badana waxa ku soo qoraan oo arkay culture ku soo qoraan yes culture challenge ha culture macnaheedu waxa waa dhaqanka dhaqan waa dhaqan anaga soo saarnaa dhaqan ma u lihid ha waxa jiraan heesa waxa jiraan oo sidoo kale kaniisadaha mas waxa jiraan een catholic jiraan absolutely laga leeyahay heesi ay ku soo sameeyaan wax waxaa waa laga fiican yahay haddii ma market aad sameeyaysid market aad sameeyaysid heesa Soomaali jiraan waa suuq gay heebad waxaad ku leedahay heebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo ha marka heesi waxa qaadan kartaa oo adiga aad leedahay oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo hidiyaha aad u leedahay waxay ku socdaan tusaale kale waxaad soo qaadan kartaa heesti walaalkeen bibro oo laftirkiisa soo qaaday oo aad u shinay isay loogu daba dhacay ma fahmiisan yes ma yartu tamashley maadan soo gaarin miya show tik ba tay maadan soo gaarin walla shakadaas waa maqlay bibro maleenin la ma yeb bibro way codka ilaa aftira codka khatarta bibro kama filan yuki raadiya wada big brother ah barnaamijka gabadhiisa maraynaa sax maadaama barnaamijku uu naga noqday barnaamij wacyigelina dadkana ugu talagalnay inaan qosol iyo madadaalo de mar walba na qofka walaalka aad u damqanaysid wixii marka jirana aad jeceshahay inaad ka wacyigelisid wacyigelintaas aan fariinta wada idin soo marinina hanno arkinaha because of Soomaalidu waxa badan inta positive ka qaadanayso inta negative ka qaadanayso ka badan yaani inta samaanta qaadanayso inta xumaanta qaadanayso anigaan idin la hadlaaya TikTok waa leeyahay waan isticmaalaa walaalkay Big Bro uu leeyahay طبعا هنو املينا ان ايدا لافتر كان يس وحبا كو غتا اوكي جود غنعسيكي كو سميسا سو marka sifada a tiktok u imaado tiktok waxa waaye aalad waaye wa isticmaali karta laakiin ha isticmaalin si qaldan طبعا مرهبا اني نغه نقطو قابكي هورو اي سومااليد اي سمين جيرتي marku facebook na soo gaaray waxana la ku soo gaarsiin la dhahay dambi waaye yaal isticmaalin kadibna waa aragteen qaabkii loo isticmaalay TikTok waa isticmaali kartaa laakiin waxa iska ilaalisaa dhaqamada lagu bedelayo dhaqamada Islaamka iyo dhaqanada African culture ka hata ma aha dhaqamada haddii meesha lagu wado culture ka African ka waxa waa culture African ah wanaagsan u leeyahay hatta kaas lagu ma wado dhaqamadan dhaqamada la bedelayo waaye soo markay inaad taa iska ilaalisaan anaga dad gaar ah hada maanta aan weerareyna ama aan ugu talagalnay reer tirtooda weerareyna wanaagina rabna walaalahayna tiin dad aan wada jecelnaatiin marka waa mahadsantiin maadaama de sida sharafta leh aad iga soo qayb gashayeen kulanka aad iga soo aqbashayeen asxaabta aad iyo aad ba umahadsantihiin sida sharafta leh kulanka iga soo cazuuntay idinku cazuumay aad iga aqbashayeen asxaabteedana waxaan leeyahay u daawateen ama waqti noo siiseen aad iyo aad idinka mahadcelinaya tani markale kulan noocaan oo kale taa oo barnaamijka kulanka mataanaha aad ku kulmi doontaan waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo waxaan idinka rabaa kulanka xiga dadka aad rabtaan inaan idin balamiyo ina commentiga ina la soo wadaagtan aad iyo aad u mahadsantiin sidoo walaalkay uu soo codsaday team is ma dhaanto waan ku xumahay maadaama uu aad ka soo qayb gali waayay markale aan insha Allah taala iman doona haddana Big Bro waa noo yimid waan idinkaga mahadcelinaya asagana waxaan leeyahay commentigiisa waa kaasa qaabku asaga noo soo codsaday commentigaaga hatta soo qaadanay maadaama qaali nagu tahay mar walba aan dhaho faniskayga waan ku faana aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh